waa mar kale iyo silsiladii Child League ku nool dhaqtar Kaamad weeyo qaybtii 24aad waxa ku soo noqday Yusuf Jeexo ka jawaabaya maansadii munabilan ee qoostahay munabilan oo tiri ka dhammaaday bulshada yaa xidhiidh karra Yusuf Jeexo ayaa maansadan u eeg inuu dusha ka saaray garaafooyinkii munabilan u geystay dadkii u dhexeeyay isagoo yiri qof dhaliila badan xanta kama dhargee warkay dhura hayaan ku ridan dhagaha nacab dhiila jecel yuleena dhexdaas oo u eeg inuu ka xunyaa inay muran ka qoosato aanan idin kala dhex baxo idinkan yeerayadii cabdiraxmaan sabiid laxankii bishaar wadani muusigii hayno waa soo saaridii iyo farsamadii waafi studio la soco silsilada
sianka adurti adenna kola amarava en la cara aditana halko kuma adashe hatiyale este crenko ora andakuma